ilaa hadda lama hayo gabadh shirkad weyn mulkiila ka ah. Maxaad u malaynaysaa inay sababto tan? Hadda way soo socotaa oo dumarku xawla ka adag bay qabtaan, waayo waa warshada dhan waxaanu ka mas-uulnahay warshada dhammayd dadka soo saaraysay. Soo marka maadaama ay caqabada weyn ee inay faamil inta ballaar leeg soo dhisaan oo ay kasoo gudbaan ay tahay, waxaan aaminsanahay inay horto jidka kusoo jirto inay tii weyneyday warshadaana ay ka qayb noqdaan. Laakiin gaabka yacni waddanka ee iska dabadhacay ee iska jira, waayo hadda 10 kiisane ugu dambeeyey baa laga yaabaa inay hablu ilaa master chance u helaan oo doontaan iyagoo iyada hooya ay diyaarin kartaa. Laba qodob buun baan ku sababeynaya ani fikir ahaantayda. Qodobka koowaad waxa weeyaan in maxay ahayd toolay haweenku marka ay heerka koowaad ee jaamacadda ee loo yaqaano degreega markay dhammeeyaan in badankoodu ay noqdaan hooyooyin oo ay ku mashquulaan maxay ahayd toolay hooyooyin ay noqdaan oo ay ku mashquulaan korintii iyo xanaaneyntii iyo barbaarintii ubadka, taasoo ay kaga mashquulayaan inay fursado waxbarasho oo kale ay dibadda u aadaan. Horta waxaa iminka inta aynu ogsoonahay ee waddankeena ka shaqeeya waxaad moodaa inaan laga siman yahay waxyaabaha aynu qabno dadkeennuna waxa ku yar innovationka. Maanta haa, inaa yacni wax cusub la keeno in wax la ciqtiraaco just haddaad doontid ana maanta aan cabaayadan gada aadna cabaayadeed iibisaa, laakiin inaa anigu waxaa laga yaabaa designka uu hal qof u dejistay oo waqti ku bixiyey inuu qofka kale la yeegto yiraahdo wallahi hebel saas u sameeyaa adnaad saa u samaysay. Waxaa jira ganacsiyadan loo yaqaano amba dadkeenu ay u garan ogyihiin haftoolayd oo kale, dumarkan haftada iibiya waa dhayadoo gurigeedii joogtaa ayaa waxay soo iibsanaysaa alaab, ay soo iibsanaysaa alaab, markay soo iibsato alaabtii dadka waxay uga iibinaysaa qaab haftahaana, hadhowtuna lacagtii waxay kaga soo ururinaysaa qaab haftahaana. Marka maxay ahayd toolay, dee weli ma arag amba ma jiraan bay ila tahay. Maxay ahayd toolay, fikir ahaantayda dee nin hafta iibiya weli lama arag bay ila tahay.